xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland waa cod iyo wadan ayaa waxa ay ka hadleen khudbadii uu maanta jeediyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland khudbadaasi oo noqonaysa khudbad sanadeedkii dastuuriga ee 2020 iyo intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada wadanka haysay haddaba xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland oo kulan warbaahineed wada jira ku wada gabtay aqalka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan Cabdiraxmaan Cirro ayaa waxa ay si weyn u dhaliileen khudbadaasi oo maanta ka hor jeediyay aqalka baarlamaanka ee Soomaaliland iyaguna ay sheegeen inaysan khudbadaasi mid hanaanka dastuuriga iyo sharciga waafaqsan waxayna sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland waawid iyo wadani ay si wada jir ah u soo wada dhaweeyeen dhawaaqa ka soo yeeray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ee salka ku haya in dib loo furo hanaanka xisbiyada iyo sidoo kale ururada ee Soomaaliland halkani warbaahinta kula wada hadlay Xirsi Cali Xaji Xasan hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani iyo sidoo kale Naasir Qadax xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee cid iyaguna dhammaantood si isku mid ah warbaahinta la wada hadleen mabda'asina uga sinnaayeen abahan mowqifka madaxweynuhu qaatay markii hore waanu soo dhaweynaynaa waxaan fiye kama qabno in ururada la furo laakiin de waxaan leenahay waqtigeeda iyo goobteeda hal la gaadho waxaan intaas oo dhan ka horeysa inta aan urur la furinba in lagu heshiiyo garsoorkii iyo ciddii qaban lahayd muxuu ahaayey doorashada oo de komishinku ugu horeeyo wala socoteen komishinka hadda dee murunkiisu uu taagnaa xisbiyada mucaaradkana xubnahoodina way ka maqan yihiin komisha lagu wada korsoon yahay in la helo ayaa ka horeysa baan leenahay horta in dee doorasho iyo urur la furo midda kale madaxileedka haddii wax laga bedelayo oo hadda ku eeg madaxileedka xisaabta qaranku ku eeg tahay 2022-ka haddiiba wax laga bedelayo hore loo soo dhigayo waxaanu soo jeedinaynaa de in iyadana wax laga bedel lagu sameeyo dee golayaasha qaranka amba guurtida ha ahaato amba baarlamaanka ha ahaato ama madaxweynaha laftigiisa ha ahaato in iyagana wax la bedel laga sameeyo haddii xisbiyada 2 sano laga jarayo intaa madaxtooyada in 2 sano laga jaro oo doorashooyinka dhibteeda inay ragaadisay ayd ogtihiin mar walba qaranka inay dhiigbax ku tahay mar walba murinkeeda lagu batay in dhammaantoodba aynu wada qabanno ilaa ta madaxweynaha sanadkan aakhirkiisa si murankaa badan iyo soo noqonoqshaa badani ay inooga hadho taa intaasaan ka odhan lahayn madaxweynuhu saaku waxaanu ka filinay dee inuu la yimaado dee xulul iyo xalalkii ay ummaddan ka bixi lahayd caqabada doorashada waxaanu ka filinay dee inuu xal keeno arrintii saami qaybsiga oo iyaduna caqabad ah doorashada hortaagan inuu xal la yimaado arrintii komishinka oo iyaduna caqabad kale hortaagan ah doorashooyinka waxaanu filinay iyaduna kale inuu dee xalkeeda la yimaado magaalada saayay inay dee doorashooyinku qabsoomaan sanadkan aakhirkeeda uu dunida badankeedaba dee u ballan qaaday intii mitoona runtii deemay ka muuqan waxaan arkaynaa arrintan iminka aan ugu furaynaa inay tahay uun dardari kale oo aan loo jeedin oo ila meereyso cusub madaxweyne u furay marka taa isaasaan u aragnaa wax walbana waxa ka horeysa in la helo garoonkii lagu ciyaarayay oo saaxaddii lagu ciyaarayay oo nadiif ah iyo komishinkii qabanayay oo iyaduna markaa dee loo dhex yahay oo markaa iyadana lagu wada kalsoon yahay furista ururadu waxay qaadataa barses guddi diiwaangelin baa la maraa uraal tartama waxaan arkaynaa un runtii dee magaraansa dariiqaasi inuu dariiq kale cusub inagu furay inay tahay marka runtii anugu intaasaan ku soo koobi lahaa wixii kale uu ku darayo hogaamiye xirsina isna kelmadiisa oran lahaa bismillahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin khudbadii madaxweynaha waxaa iga horreeyey Naasir oo tilmaamay khudbadii ku jiray qaar ka mid ah sidaa uu sheegayna haddii ururada la furayo waanu soo dhaweynaynaa waxaase ka horreysa oo loo baahan yahay ururadana in la furo waqtigoodana la furo haddii laga soo horreysiin in cudad kama qabnay sidaa uu sheegay dee doorashooyinku dhinaca la soo wada qadibo mushkilad maaha waana ku fiican tahay in lagu daro xeerarka in doorasho waqtigeedii laga soo horreysiiyey la qaban karo oo wax badan baa laga yaabaa inay fududeyso waxaan uga gudbaynaa taa haddii la ka dhigo oo aanan waxba cudad ka qabin waa in dimuqraadiyadu dhan la koriyaayo dimuqraadiyadu ma aha doorashadu kaliya waxay u baahan tahay dimuqraadiyadu in la koriyo oo runtii in dhaweydba laangareynaysay oo horumarkeenu filaynay aanu ka muuqan
waxaan uga gudbayaa khudbadda madaxweynaha. Aslan waxay xambaarsanaataa warbixin ugu jeediyo labada gole iyo bulshadaba, iyo sidoo kale qorshihiisa qorshe sanadeedka. Totally waxaa ka maqnaa khudbadda madaxweynaha qorshihiisa. Madaxweynuhu maana qorsho lahayn, miyay qorshihiisi? Waxuu qorshaysan mustaqbalka uu qaban doono, sida uu dalka u hogaamin doono, u hagi doono, mushkiladaha yaalay, caqabadaha, waxa sidii looga gudbi lahaa. Midkoodna madaxweynuhu kuma xusin khudbadiisa. Waa tan hor taallo afarta qodob oo kaliya ka hadlaysa. Afarta qodob ay ka hadlaysa waxa weeye dhaqaalaha, adeega bulshada, nabadgelyada iyo arrimaha dibadda oo kaliya, oo warbixin ahaa, oo warbixino weliba iyada lafteedu aad moodo uun inay warbixino yihiin kuwii u dhigmaa ee doorashada lagu geli jiray kampeynka, laakiinse aan hoos loogu daadegin oo dhibaatadii Soomaaliland taalay aan hoos loogu daadegin. Waxaan leenahay madaxweynaha waxa looga fadhiyey caqabadaha jira, qaybsanaanta bulshada oo sidii loo mideyn lahaaya, waxaasoo dhan in lagaga hadlo. Waxa waxba ka sii weyn farmaajo ayaa la isweydiinayaa, hargeysuu imanaya ilaa shalayta aa maqlayseen miidiyaha iyo bulshada. Farmaajo hargeysa imanaya, de farmaajo Muqdishoaynu ku ogeyno. Muqdishona wadahadal baa inoo socdo. Wadahadalkii labada madaxweyne waa joojiyeeno, waxaa ku xigtay labadoodaa kulmay, hargeysa imanaya. Maanta inaynu isweydiino farmaajo hargeysa imanayaaba ayaaba qalada inaynu isweydiino. Sifada uu ku imanaya waa sifadee, sifada uu ku imanaya waa sifadee. Waxaanay ka dhalatay de kulankii madaxweynaha ka dhalatay oo horeba inaan maqli jirin kulankii madaxweynaha ayay ka dhalatay. Madaxweyne de hadduu jiro dadka inaad wixii aa meesha ku wada heshay u wada sheegin, ilaa in taasu soo baxdaaba meesha may ahayn. De waxay muuqatay inaad wixii noo wada sheegini soo jara baxo, wixii aa ku wada hadashee noo sheeg. Waxay ahayd runtii xisbiyada qaranka inuu loo yeero, lagala tashado, taladooda la weydiiyo, la yahdo wadahadalkiiba ama furmaya ama arrin baa soo kordhay oo culayskaasaa soo kordhay, maxaynu yeela ilaa haddana kama hayno xisbiyada. Haddaan nahay mucaaradka, labadii xisbiyaba waa nagan joognoo, wax waran aan ahayn intaa uu halkaa ka sii daayo kama hayno, wax talaana kama hayno. Waxaana ka muuqatay uun warwar ah farmaajaa imanaya iyo halkaana inuma imaraynba, halkaana weera inoo gaadheer u garmay halkaa inuma joogin. Farmaajaa imanaya iyo miyuu imanaya iyo dad ka hadlaya oo leh waxa weeye ka hadlaya warano farmaajo talada uma inaan dhiibana. De madaxweynihii inaan u dhiibana Muuse, Muuse waxaan leenahay talada in isku ogeyin. Maxaaba dee mooda moodaha geliyey? Maxaaba mooda moodaha lagaama filayna? Maxaa mooda moodaha geliyey? Taa intaasaan kaga tegaya. Talabaadna khudbaddan ku noqonaya, khudbadda waxaan leeyahay qorshihii madaxweynaha ee uga qorshaysnaan lahaa midalan doorashada. Marka laga hadlayo doorashada, caqabado badan baa hortaagnaa oo ay ka mid tahay komishinka la isku hayo sidii uu saaxiibkay ka dhawaajiyey, oo ay ka mid tahay saami qaybsigii oo sidii doorashada loo geli lahaa, ama mid marka ururada la gelayaba doorashaa la gelayahay, ama mid ururada lagu gelaya ha noqoto, mid xisbiga lagu gelaya ha noqoto, saami qaybsiga mushkiladiisii madaxweynuhu kama hadal. Waana mushkilad weyn oo taagnayd. Kootadii madaxweynuhu kama hadal. Komishinkii maalintii u dambeysay khudbadiisu ay ahayd waxaynu ku ogeyno madaxweynuhu ka dhawaajiyey. Haddaba hadalkii madaxweynaha doorashada waxaa inoo qaban karaya komishinkii hore, komishinkii hore inoo qaban karaya ayaa madaxweynuhu ka dhawaajiyey. Waana midkii lagu heshiiyey ay guddigii dhexdhexaad ahaa inagu dhexdhexaadiyeen, tiina madaxweynuhu maantaba soo qaadin. Marka waxaan leenahay waxaanu ku taagannahay heshiiskii xisbiyadu ay waxa weeye guddigii soo saartay, aqbaleen, madaxweynuhu aqbalay. Waxaanu leenahay doorashadii inay noo qabo way fiican tahay, December inoo qabo doorasho dhamaa inoo qabsanto, si naxdaas ka dhawaajiyey, doorasho dhamaa inoo qabsanto, ururada inoo fur, waa khayr iyo barake, mushkilad maaha. Laakiinse wixii shaqo ku inoo taalay oo dhan baa meesha yaalay. Madaxweyne wixii shaqo inoo taalay kama dhawaajin. Waxaa intaa raaca weliba qorshahaagii qaranka, qorshahaagii qaranka ee aad ku hagi lahayd, ku hogaamin lahayd, ee annaguna aanu ka hadli lahayn ama toosin lahayn ama taageeri lahayn, ee bulshaduna ama qaadan lahayd ama ku qanci lahayd, maad soo bandhigin. Dee qorshaa lagaga fadhiya. Maatantii, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.